بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن نكويرني إن عمرت شعبك الصوماليات قارهان دول قبلت قبل مدوك شعب كذا إن نلو ذا بنو أرمك كده عيمانتا مجال ذا دوسم ريب عن مغلي والشيء ذي موشين أيالك كأنه قدومي أبارلبنكا waxaan rabaa marka biyaanka waxa uu qoran yahay sidatan waa idin siin doonaa laakiin marka hore inaan akhriyo aniga iyo madaxweynaha ku xigeenkaba waan soo wada saarnay biyaanka sidatan ayuu u qoran yahay sida sharciiga ah ee maartay wanaagsan ayaan rabaa inaan waxyaabaha aan ka qabno iyo sida ay yihiin inaan maartay cadeeyno dowlad goboleedka galmudug waa xubin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ixtiraamna احترامتنا تستورك دولة فدرالك إيو شروع دا دالك ويالا سيدا كالي سيدا وكالي قل مدوك وحا اي لا هاي تستور إيو شروع لو باهاي هاي إن الاحترامو لو نحد آنا لو نحد قد بني سيدا درتاد ومد الرير قل مدوك وحي أباهان تهاي إن لو هو قاميو عدالة يا سياسة فردده إيو مباهنا كالاقوقب يا ندام كل سن ur iyo kooxaysi xildhibaanada sharciiga ah ee galmudug ee ah 89ka ayaa intooda badan isku tagay xarunta baarlamaanka ee cadaado iyagoo ka jawaabaya gacan dhaaf lagu sameeyay howlahooda dastuuriga ah iyo cadaalad darro baahsan oo lagu sameeyay fulinta heshiiskii Djibouti sida darteed wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay warqad tixraaceedu yahay wa a ga fa iyo da isbaare ha wa zir ziro saddex eber isbaaro 18 ay ku dalabtay in la joojiyo dhammaan howlaha ku saabsan heshiiskii lagu soo gaaray dalka Djibouti iyo in xildhibaanada jooga cadaado iyo in dhammaan madaxda galmudug ay yimaadaan Muqdisho si loo sameeyo wadahadal lagu xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya fulinta heshiiskii Djibouti. Sababtaas ayay ahayd sababtii aan ku nimiday magaalada Muqdisho. Sidaa darteed, xildhibaanku wuxuu sharci noqonayaa xildhibaan, waxa uu sharci noqonayaa marka xildhibaannima da loo soo xulo qaab sharci ah isla markaana loo dhaariyo xubinnimada baarlamaanka. Haddaba macquul ma aha in dad laga soo xulay bulshada deegaanka ay matalaan xildhibaanada sharafta leh ee galmudug in xildhibaanada galmudug waa 89 mana jiro xildhibaano kale oo sharciyada haysta ee matala galmudug, balse waxaa ka socda dhuusamareeb waxay ila muuqataa duufaano la rabo in lagu baabi'iyo dastuurka galmudug oo weliba horay uu ugu tuntay madaxweyne xeef. Galmudug waxay ku shaqeynaysaa sharci iyo dastuur ay soo yeegleen dadkii galmudug wax ka dhistay. Sidaa darteed, waxaan halkan ka cadeynayaa in xilka aan u hayo ummadda reer galmudug ee aanan u hayn koox diimeed ama shaqsiyad dano gaar ah leh. Haddaba, sida sharciga ah, waxaa xilka iga qaadi kara cidda i dooratay oo ah xildhibaanada 89ka ah ee galmudug, wixii intaasi ka duwanna ee sheeganaya magac xildhibaannimo ee galmudug waa wax kama jiraan iyo shaqsiyaad iyagu aan metelin baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Sidaa darteed, sharciyad looma marin, xildhibaanana mooshin ma ayna keenin, xildhibaanana uma aqoonsanin. Waxaad ogtihiin in hadda ka hor aan ka hadalnay meediyaha oo aan sheegnay in xildhibaanada reer galmudug aan lagu soo xulin sharciyad aan lagu soo xulin, aanana dadka reer galmudug aan heshiis ku ahayn. Dastuurka reer galmudug oo dhan heshiis ku ah xildhibaanadii galmudug ee 89ka ahaana beelaha dega galmudug ayaa heshiis ku ah, laakiin qoladatan ma aha xildhibaano umana aqoonsani anigoo ah gudoomiye baarlamaanka
دولة قبلات كجيل مدو أيقونا إما دوران أيقونا مارتي حلبانا معها شرعيا نكون مديوغان منا لدارين ميل لغو دارينا ما أركين ميل لغو صوحولي أو شرعيا مجرتو سيدا درتاد ما أقوانساني شرعنا الله ممري وحموشين ليرادو إيا وحلك إغادي كرنا مجران وبالله توفيق أذي أذى ما ستين لكن ما تيجي مخيرة ده عدا دوسمري لما تقول شريان وحنا شيء يعني حلك كان قاعد نظير محل كده بينهم ثواب سلعة أنت رنتي واحد كده بينه يسوى اللي يقعنا وفوضه فوضا واسكت ما نيسا سيد كوه هراء أكله واسكت ما نيسا حل لبان أيه وحل ضدك كقاعد كرا عدة ودور توك قاعد كرا ما راح تقل مذوب أردن وح كقاعد كرا حلك أيه عيان حل لبان إذا سديتني يسقالك حل لبان أيه كقاعد كرا دورنا كرا عدة ربان معها إن أم ده الشعب أنت اللي هو اللي يلا ده حلا اللي ذيك قاضى اللي بعند ده هيرجل مدقنا لما أنت ضحى وباقيا سديتني سجالك حل لبان إن يسقط تجام مجال هذا على ذو وأحرمتي دولة جبلات كجل مدو الله قط على جلي إن أي كشران بعربان كدولة جبلات كجل مدو ما أنا هذا ما سمع ما حدينها طبعا دولة جبلات كأيو خبتها الشريك سمايو بحين قاتن قام نبي سنة آه إن هير وجرين دولة صومالي كدبنا madaxweynaha ku xigeenkii adigu ba waxaad si wada jir ah uga soo horjeesatay arintaas marka tan qayb ma ka tahay dhiba hadda ma aragtay xilka qaadistan ay sameeyeen xilbanaad taas xiriir ma leedahay runtii aniga inay qayb ka tahay inay ka ahayn aniga waxba kala ma socdo runtii waxaan ka hadlayna waxa weeye sharciyad waaye dawlad goboleedna sideeda hadda ma qasho waxay wastagtaa dawladda federaalka ah anaga taasan ognahay waxaan la rabaa in shacabka Soomaaliyeed loo dhimriyo si ay maartay ay uga baxaan dhibaatooyinka runtii heesta taasna waxa lagu gaari karaa in aan iska hormeedka aad loo sii ziyadin waxa hadda noo muuqanaysa in heshiiskii hadda dhameystirka ahaa lagu heshiiyay aan ku heshiinay madaxweyne xeef iyo ahlu sunnaha ee goobjo ka ahaayeen aan ku heshiinay ee u baahnaa in la saxiixo in hadda la burburiyay oo la jibiyay waxa kale oo arkayna in la doonayo in la jibiyo shirkii Djibouti qodobadii ka soo baxay oo 14 ka ahaa in ayagana ay meesha ka muuqanayso in la rabo in ayadana la jibiyo aad iyo aadana ugu xumahay waana in loo daneeyo shacabka waana in loo tanaasulo in mar walba fowdo la sameeyo ay sax ma aha mana ogolin waxaan ogolnahay shacabka reer Galmudug wax kasta oo ay raali yihiin waxay u baahan yihiin cadaalad waxay u baahan yihiin cadaalad ee lagu hoggaamiyo هذا حلبانة ما تين شري إن الحلك كان قادم واحد هذا ما حلبانة كتسن بانة حلبانة دولة جبلات كجيل مدو كتر سن معها وعري أنا قوم سنها معها ليس كولا معيو شرعية دولة معيو منع قوم سري مظن ما ممكن أنت لا جاهز تام مرة بوات أسيب خلاف إيه خبصي لحد وجه رنتي وأرن أو رنتي ماشي إيمان كرا maamul kareer galmudug sida ogtiin waa maamul aan garab badan la seenin muddooyinkii la soo dhaafay runtii madaxda waa dhihi karaa qayb ayay ka tahay maaratay in shacabka mar walba dushooda lagu diriro arrinkaasna sax ma aha waa in loo heliyo shacabka waa in tanaasulaad loo muujiyo wax walba in lala ordo oo la sameeyo sax ma aha dastuurkii dowlad goboleedka galmudug oo heer galmudug oo dhan ay heshiiska ku ahaayeen ayaa galmudug yaalla oo dowlad goboleedka dhan dadka dhan ay heshiis ku ahaayeen in dastuur kale inta gacmaha lagu soo sameeyo dhalinyarana la soo shiriyo waa la ansixiyo la yiraahdo sax ma aha waxa sharciina ma noqonayso قلنا له ما بيصير معناه والبا إذا كان ملحد يعني الحليب أو حلاوة بيصير ضبط ديان في قاعدة كان هذا إذا كنا شيء ويدين ومعناه بس هي ستان بلوا هاي قرشة هنا في التنازل وقلنا كبوح صدقت لو واحد أنا وعم بكون تلا قل مدوب ملحد هذا ملحد كوريكتو هدي أي دد وين أحسن صاح ولا نيان عاجر دد كهدا ملحد كا يجا صاح شيء وصوص صاري وما أي نفيرسن كنتي اسكمي marka dadka dushooda lagu dirro arrinkaas aanay muwaafaqsanin hadii na loo arko in galmudug la baabeenayna inaan ka tagno waa waajib saas waa halku waxa uu ku jiraa halku waxa uu ku jiraa in reer galmudug dadka dega ee shalayta dastuurka qortay ee ergadii 800 iyo tirada badan lahaa ee ay soo xuleen oo ay dastuurka ay sameysteen iyo heshiiska ay gaareen in dadkaas lagu maamulo waxa iyaga ay leeyihiin dhexdooda la dhigo ee aan cid jabka aanay ku qaadan marka adiga iyo madaxweynahaaga iyo madaxweynaha ku xigeenkaba bulshadan daashay diyaar u tiin Soomaa xal oo aragtay inaad u baneysaan runtii shacabka reer galmudug ayay ka go'daa taas shacabka reer galmudug ayaga yaqaana cidda wax u dhibeysa iyo cidda maarta u wanaagsan ayaga kala yaqaana waa maasi waa maasi